waxaa maanta magaalada muqdisho ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xubnaha kaah dowladda shirka oo dhowr ajende looga hadlayo waxaa ugu horeyn diiradda lagu saaraya amniga oo e dhowr dhinac ay ka eegi doonaan madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyadaasi loo ballaariyo dagaalka ka dhanka al-shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa shir guddoominaya kulanka ugu horreyn waxa uu warbixin guud oo ah xaaladda dalka gaar ahaan midda amniga siinaya madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo khudbadda madaxweynuhu uu la wadaagi doono maalmaha uu shirku socdo ayaa madaxdu ay ka doodi doonaan arimaha amniga iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada baydhabo keybsiga kheyraadka iyo abaaraha gebagabada shirka ayaa lagu wadaa in lasoo saaro warmurtiyeed ka turjimaya qodobada ay ka wada hadleen madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo sida ay isugu fahmeen qodobadaasi